siddeedii afartankii saacadood ee la soo dhaafay ayaa magaalada gaalkacyo ee xarunta gobolka mudug waxaa ka da-ay roob mahigaana kaas uu geystay khasaare isugu jira burbur hantiyadeed barakac baahsan iyo mid nafeed intaba kadib markii ay ku soo rugmadeen dadka shacabka daadad xooggan oo uu sababay roobkaasi hase yeeshee roobka E si e ka da-ay qaar ka da mid ah xaafadaha magaalada gaalkacyo ee gobolka mudug gaar ahaan xaafadaha garsoor iyo horumar ayaa waxay wararku sheegayaan in rabobkaasi ay saameyn ku yeesheen dadka barakacyaasha ah ee ku nool magaalada gaalkacyo balse war-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha puntiland ayaa lagu sheegay inuu xirmay isku socodka magaalada iyada oo daadad badan ku go-doomiyeen guryaha shacabka ay degan yihiin sidoo kale waxaa xirmay goobihii adeegga dadweynaha sida iskuulada xarumaha caafimaadka iyo sidoo kale si ka midda guudba sidoo Mi kale wasaaradda ayaa ugu baaqday hay-adaha gargaarka iyo shacabka deegaankaasi in ay garab istaagaan dadka magaalada gaalkacyo barakaca ku ah isla markaana saameynta xoogan uu ku yeeshay roobkaasi guud ahaan gobolada dalka ayaa waxaa ka da'ay roob aad u xogan kaas oo wata daadad kuwaasi oo geystay khasaaro isugu jira dhimasho dhaawac burbur hantiyadeed iyo barakacba dadka qaar ayaa ka barakacay guryahooda halka qaarkoodna ay weli ku sugan yihiin goobihii ay daadadku ku rogmadeen cqr mmedckani waa bremier waled lacag ugu dir saaxiibkaaga uga adeego meel kasta kubixibiilasa di h lgga soo dio mل waلb ka maamuلo akooنkaga iy aarkaga premr bank la soo dgmaanta oo ku mar kuna hormr نlaada dhaلe remir wl